Han klarer å fortelle deg. Salama bedel mid la mid inaadeer mid la mid may maqashaan horta may maqashaan war malay magla soo babata may maqlaysaan horta may maqashaan ma la imaqlaa mise la ima maqlo waa mahadsantihiin. Hello cabsaaq caliboos, adiga doorashadii baan kugu ogaayay. Maxaa dollar salaan sare? waxaan doonayaa horta waan idin salaamay marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba, intay daawanaysa iyo intay taawan doontaba. Waxaan doonayaa inaan soo qaqabto dhalintii dooh iyo doollo iyo qubi ya MK waa shidan yahay. Waanu shidannahay haddaanu nahay maqaabulka dowlad degaanka Soomaalida, waanu shidana. Awa dhalintii gacanta soo taagta, gacanta inaad soo taagataan baan rabaa. Shilaabo dhalinyarada, soo qaqabo dhalinyarada. Baaqeenu wuxuu ku socdaa dowlad deegaanka. Ballanteennu ma ahayn in la kala reebo, walow ay fiican tahay. Walow ay fiican tahay in la sugo. Waxaa la yiri haddii degdegsiinyo door dhalo, kaasiinyana kiish lacag ay dhashaa. Marka degdeg walow uusan fiicnayn oo camal shaydaan uu yahay. Haddana ballantii dowladda ma ahayn in maxaabiista la kala reebto. Balantu waxay ahayd maxaabiista in la sii wada daayo. Waxaan codsanaynaa mar labaad, aniga annaga oo ku hadlayna dhalintii MK ama maqaabul makaahiil habar samatalis iyo reer sacad, dhalinyarada iyo siyaasiyiinta dowladda weli u xidhan ee dadkii laga reebay in la soo daayo. Ma garan karna sababtu waxay tahay. Macnuhu ma reerkaasi ma kicin miya dowladda? Oo maxaa la dhahayay ii sheegay dadkii mudaharaadiyay kuma jirinba, mise wax kalaa jira? waxaan codsanaynaa in la soo daayo dhammaanba maxaabiista xiran. Ay ugu horreeyay ina bade 12 sano u xirnaa Cabdi, ee uu ku xigo ina Cagjar iyo dadka kale ee dhalinyaradahna loo soo sheegay ee 70 ka badan
ee weli ku xidhan jeel ogaadeen ee dadkii kale laga reebay in lasoo daayaana dowladda ka codsanayna. Aawe dhalinti, gacanta maad soo taagataan. Anagu waxaanu noqonaynaa runta markaan sheegno, soomaalininna ma raacayno, soomaalininna ma raacayno. Waxaanu noqonaynaa ur gooniya, jamhad gooniya, ninna raaci mayno, ninna haddii la isdiido annaguna diidna ninna raaci mayno, ninna ma raacayno. Wallaahi baana ninna raacaynin, dulmi diidna raaci mayno, DDSna raaci mayno, oona lafna raaci mayno. Waxaan noqonaynaa jamhad gooniya, magaca gooniya aan la baxayna adeerayaalow, meeshay doontaa ka dhacdo. Waxaanu codsanaynaa, kor iyo hoosba codsanaynaa in lasoo daayo dadkaas maxaabiista xirxiran. Shilaabo, waay aad u baxaysaa, maa gacanta soo taagataan, maxaa idinka qaldan yaa? على صوت صعدها عاجسنا هون عبد الدرت والله السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذه أتبع خو السلام يا مرو فاطمة أتبع نوشو دوين يا برمامج كقروح لبدن أتكار ليسو مدلا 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 باقة كوساب سن يو هذا الكمحبيس تا دهي دولا إيو قبي يدمن محبس تدعان كه كل ما تيسن تلاشة كنا حرام باقا باق لما دا أيانا نقول ترى يا إن أي محبس تمان تلاش كوش تلاسي كالرهبو إن كونا لسود أي كونا تشل كا إن لغوسي أتكيو ووح إسلام لما دا كبحسن ووح مقرن إيساي بلاد تنوى ذاك بحسن ووح عن إلا توقس مقال السنة عن لوق آذان كرين مركا عد لير يعود كامن با سيدا سوكلا أيام با قدر يا مامل كميشا كتشرا إن أي إن بدن بي عدالة حما كسو تشرين إن إن عدالة حما دي إيا دباتة دي أي إلا حتى أين ولي تبدا سيحا يسانين إن إيسو دايان محبيستا deegaan ko dhamaantood in ay aanu aragno sida kuwa kale ee dambiyada ama galay ama garanaysaayeen maamulkaba ka tirsanaa loo soo daayay kuwii deegaanada aanu ka hadlayna ka soo jeedin inaan ardayadan in la soo daayo dan la soo daynin waxaa imaanaysa in gacanta la iskula tago إن مقرن إساي أنا نقو حيو كسو دينون تلا أولي بأنو الباب هذا فرنو ما يا دولة ده وحانو لا النهاية أنا نقو وحانو إلى علينا إنه وحى ويان إن عدد كلا تشوين إن عدد كلا تجين من دي ماذا إن مرك مرنا بما يلي إنه إن عنو قاعد إنه إن دت كأني محابيس تاني دت كي لقى ل لسيد دينها يلقى الرأبو إن marka waxaan codsanaynaa in la soo daayo laakiin adiga ma kula tahay oo ma leed misleedahay inagu inaynu noqono ur gooni u istaagsan oo dadkaas ah oo qoomiyado jira waxaanu ognahay sidaalku inuu inaga wadankeena ku jiro
waxa weeyaan diyaar waxaan u nahay nabadda iyo wanaagga iyo macaanka iyo midnimada, laakiin hadday dhici weydo inaynu noqono ur gooni u istaaga dalkoodana difaacda. Ila waad ogtahay xabaddu markay 1993 ay bilaabanaysay, meeshii ugu horreysay ka bilaabatay waxay ahayd Wardheer, bay ahayd gobol, goboladeena gobol ka mid ahay ahayd. صح maxaad leedahay marka, maxaad leedahay, maxaad leedahay haddii aanu sinaan iyo cadaalad heli weyno iyo wanaag annagu aan raadinayno inaynu gooni u istaagno, soo ma? aad iyo aad aad iyo aad muhiim ay waa imaanaysaa macnihii dadku in wax la isku darsado oo si cadaalada magaranaysa lagu wada noolaado, hadday imaan weydo in la kala leexdo magaranaysa nin walba uu gurigiisa sayid ka noqdo maamulkiisa uu gaar u dhisto way imaanaysaa. Laakiin taas waxaa ka horeysa oon hadda diraynaa maamulada imaan doona iyo kuwa kale isbeddelka keeni doona iyaga. Waxaan leenahay wixii hadda dhacay wax inayn dib haddana u dhicin baan iyada baaqu sii dareyna. Laakiin maamulka hadda jooga waxaan leenahay in badan bad cadaalad xumo iyo dhibaato aad dadka kusoo hayseen maanta ma aha maalintii cadaalad xumada iyo dhibaatadaas ay sii socon lahayd. Waxaan leenahay waxaanu hadda sugaynaa inaanu aragno maxaabiistii doh iyo doollo iyo kuwa qubi hadda laga soo qabtayba sida ugu degdeg badan in loo soo daayo, iyo dhammaan kuwa deegaanka kasoo jeeda, gobollada kaleba kasoo jeeda dulman. Baaqaan dirayna waa sidaas, dhammaanna waa salaamaya dhallinyarada. Idinkuna waxaan leeyahay codkiina kusoo dhawaada. Dhammaanna waxaan idin rajaynayaa midnimo iyo guul inaad magaranaysaa ee gacmaha is wada qabsataan. Saasaan leeyahay Faadumo, adiguna halkaa barnaamijka aad baan kaaga mahadcelinayaa. Kasii wad. Waad mahadsan tahay walaalla, waad mahadsan tahay. Mid la mid adigana sidoo kale insha allah. Khayr badan. Kaamiradu shilaabay ku maqan tahay. Salaamullah calaykum wa salaam nuna dhammaan adiga internetka ku jirtaba. Aad baan ku salaamayaa, see tahay? Alxamdulillah wa fiican hun ilaahi maha. Soo dhawow, soo dhawow, maxaad leedahay? Hunna waxaan leenahay dhammaan maxaabiista doh iyo doollo iyo kuwan cusub ee maalmahan lasoo xiray, laga soo xiray qubi, dhammaantood bilaa shuruud la'aan, bilaa hadal la'aan, bilaa wax kasta khasab nagu sii daayo dadkii. Waan garanay. Ummadii dhammaan waa la soo daayey, dembiilayaashanadii xidhnaa kuwoodii bay soo waa la soo daayey dadka ummadaha kala. Annagu waxaan ka codsanaynaa Cabdi Ilaahay iyo xukuumadiisa iyo dadka ka agdhadhow dhammaantood inay si bil shuruud la'aan ay kusoo daayaan dadkan xiran. Oo ugu horeeyo Cabdibade, Cabdibade dulmi wuu sameeyey, laakiin raggi amri jiriba maanta baraxyada magaalada Jigjiga dhex jooga, raggii hadalka talada ka qaadan jiray ee go'aanka siin jiray ayaa meel kasta taagan. Annagu shuruud la'aan waxaan ku xidhanaa in lasoo daayo dhammaantood. Waan gartay. Baaqa kale aad diraysaa muxuu yahay? Ma kula tahay maadaama annagu aanan dhinacna dhinac walba aan seegnay oo cid innaga wax inoo ogolba aysan jirinba, innaguna aynu midnimo raadinayno oo aynu midnimo intaa daba ordayno iyo dadka in laysu keeno iyo walaaltinimo iyo wanaag, dadkuna ay ma aragtaa ay tiraad inoo arkaan, ma ku baaqaysaayo? Ma kula tahay haddii kala la waayo inaynu noqono dad gooni u istaago dhulkooda difaacda oo shidaalkooda qota oo adduunweynaha ugu yeedh inay shidaalka u qabaan shidaalka, ila innagaa shidaalka iska leh, nina gurigiisa nina ugu talin maayo haddii wanaaga la waayo? Maxay idinla tahay arrintaas? Arrintaas haddii la diido in la wada tashto, annaguna waan tashanaynaa. Nin kasta dhulka waa kowde. Marka annagu waxaan leenahay midnimada, haddii midnimada horta dhibaato annaga noo keentaba, annagu Cabdi Ilaahayna waan ku dulmannahay oo wax loo mooyaana aan ka noqono.
xilka intuu qabtayna yani wax waad ogtahay wardheer yani waxay ahaan jirtay magaalo taariikhiyan ah shilaabana deegaanadii ugu horreeya degmooyinka ugu horreeya bay ahayd intuu xilka qabtay xaatamuuna gaarsiinin waddadii laamiyadii dowladda federaalka yacni isirnacaad uu u qabo ayuu uga soo horjeeda yacni ka leexiyey shilaabana sidoo kale markii cagta soo saartay ee tuulooyinka la magacaabay ayuu wuxuu sameeyey buundo dheer intuu sameeyey gaarigii dhaco iyo dadkii dhaca waxaa kala yaacan waa aakharo waxaa weeyaan yacni one way weeyaan oo aakhara toos ugu aadaysa annagu waxaanu leenahay haddaanu nahay dhalinta ama dadka meesha ka imaaday dhulkaas waa dhulkeenagii waxaan ka codsanaynaa dhammaan cid kasta oo u dooda xaquuqul insaanka maanta looma weeyaan baanu nahay cid noo hadasho oon ahayn reer jarareed ma jiro annagu waxaan leenahay wiilasheenada 70 iyo xoogaaba maanta lii sheegay xabsiga lagu soo tiriyey 70 iyo xooga oo gabdho badan ilaahay waan kugu dhaarshee gabdho waxaa jiro meesha laga soo qabtay cabdiile xilku markuu saa u qabtay madaxweynenimada ka hor uu soo xiray markuu ahaa nabadgelyada gabdhihii ilmahay dhaleen oo yacni xabsiga lagu waxeeyey ayaa xabsiga lagu uuray lagu xoogiyey gabdhihii ilmihiiba maanta 10 jir ah ina cadeeri dulmigaas intaa la egna lagu hayo hal shaqsin aan noola soo daynin maxay tahay dadkana waa dad aan waxba galabsan waa dad heer guuraac ah adduunkoodaasay iska joogeen xoolahooday iska dhaqanahayeen cabdi iley waxa uu wado waa isir nacayb oo u qaba dadka deegaanada ka imaaday waxaan kaloo ku baaqaya shilaaba waxaan kurabaa inaan ku weydiiya taasi hadday jirto maxaa dadku oga hadli waayeen inta ka horreysay oo loo dhiidhii waayo looga hadli waayo dhibaatadan hadda aad sheegaysa ead leedahay gabdhaha xabsiga ku dhalay maxaa hore looga hadli waayay hadday arrintaasi jirto arrintaasu waxaa looga hadli waayey meeshan yani anagu waxaan nahay xigaalka waanu yani dhaqan iyo xeer baanu leenahay xigaalkan ilaalinaa cabdi iley maxaa la dhahaa waad maqashaa u maleen walaal maya maana maqlin codkaa wuu iga googo'aya cabdi iley waxaa dadkan waxa lmaqlo laakiin aan ku yara sexe fiiri inaynu waxalinaynu rabna aan ku yara sexe magacan cabdi iley aad ku haysid intaad ka daysid cabdi maxamuud baa la dhahaa kowdi bal madaxweynaha intaad magaciisa ugu yeedhid waxaad samaysaa dhibaatada maxaa looga hadli waayey waay looga hadli waayey madaxweyne ku-xigeen baan leenahay maxaa looga hadli waayey hadda waa la maqlaa waan u malaynayaa shilaaba waan ku maqlaa walaalle arrintaas hadday jirtaan ku idhay wax lama qaataan weeyaan maxay gabadha madaxweyne ku-xigeenka ee innaga inoo matashee kursiga inoo haysa arrintaa uga hadli weydo wax uga qaban weyday in adeer iga jawaab su-aashaa in adeer shuruudda ugu horeyso gabadhan waa walaasheen annaga inala dhalatay waxa yacni adigu waa dareemi kartaa nin naag ninkii qabaa iska leh waa gabadh aqoon leh laakiin aqoonteeda kama shaqaynayso markuu gerjaro ku amrahayo maru nin yacni kabaha baalashla aha ku amrahayo aqoon kama shaqaynaysa meesha marka dacwadiga iyo waxaa jira inay iskala qabsata weeyaan dhoohana ay iska noqoto marka ayadu khaladka keliya malaha innagunu khalad baan leenahay maxaan ula xisaabtami weyne maxaan ula hadli weyne miiska maxaan ugu garaaci weyne sababtu tahay magacaaga iyo magacaygay matashaa haddii ay ku imaatay weeyaan laakiin wax cod ay ku imaatay ma jirtay gabadha nin baa magacowday dee tolkiis bayna ugu joogtay arrintan waxa looga hadli waayo walaal ummadda baa wada khaladkaan sameynay weli waanu aamusannahay weli waxaanu aaminsannahay in lais jaajuusahayo war xilligii jaajuusna way dhammaatay war xilligii la dhihi jiray heer hebelow reer dannoodow qoriga qaata yacni aad qoriga ku dagaalami jirteen ed geesiyaasha ahaydan waa la dhaafay maanta waxay jirta waa social media maanta nin 100 kilometer kuu jira ayaad mafac kugu soo tuurayo war inaanu hadalno oonu sheegno dhibaatada weeyaan maaha inaanu wax qarsano waxaad qarsatano waa qurun buu kugu noqdaa aduna ku qarsadaa
waxaanu codsanaynaa horta dadka xidhan in lasoo daayo, annagoo ilaalinaynaa midnimada dadka kasoo jeeda dowlad degaanka. Diyaaraanan u ahayn inaan hadda kacdoon sameyno. Aanu ognahay dadkii kale ama dhalinyaraha ahaadaan ama odayaal ahaadaan dadkii inay wada kaceen aanu ognahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay shacabka sida ay usoo deyso maxaabiista kale ay maxaabiista usoo deyso. Waxaanu kula talinaynaa taa marka laga tago waxa weeyaan waxaynu xaq u leenahay inaynu soo qoranno maaragtay cabashooyinkeenna dhibaatooyinkan laynagu hayo ee jira inaanu soo qoranno oo aanu ka hadalno oo maxaa la dhahayey aanu miiska soo saarno oonu u gudbino haddii wax laga qaban waayo markaa kabacdi. Hadda kani waxa weeyaan waa lifeka ugu horreeyey qoraalaa jira, waan jeclaan lahaa, waan soo dhigi doonaa insha allah. Shiraabo aad baan kuu salaamayaa insha allahu. Qolyo kale aan soo qabanaya waxaan soo qabata hadalkayga, waxaan ku gunaadinidi kabacdi waxaan soo qabataa shacab uuno anagu waxaanu gacanta soo taagtaan dhalinyartu inta rabta. Waxaan rabnaa si wanaagsan oo hufani loo hadlo. Waxa weeyaan codsi baanu dirsanaynaa marka soomaali waxay tiraa nin tuur la tabu u seexda isaga yaqaan codsigeenhadday wax ka socon waayaan aragti kaley leedahay, laakiin hadda waxaynu ku jirnaa codsi baynu ku jirnaa. Marka dhalinyarta walaalle gacantaa soo taagtaan uuno cod way soo taageena. Codsiga innagana waxaan ku dareenaa in deegaankan aan xaqooda u leenahay ee gobolka Daheeda inuu Cabdi Iiley uu hortaagan yahay uu ogolaado. Waxaan kaloo iyadana u direynaa Cabdi Iiley waqtigiisa wuu dhammaaday. Waxaanu leenahay ummaddan aad xasuuqaysid godi iyo meel kasta deegaanada ka jira waa dadkaagi, waa dadka adigu difaaci lahaa, waa dadka aad ka beerantay. Dulmiga aad ku haysid jigjigo iyoka aad ku haysid wardheer isku siba ii dhibayaan. Waxaan kaa rajaynaynaa dhibaatada ummaddaada inaad ka diiso orama way wada tashatay. Adiguna maanta dadkan waa dadkii ku difaaci lahaa, dadkan waa dadkii xabadka ku qaraaci lahaa, xabadda Tigreega iyo xabadda oromada kaa difaaci lahaa. Laakiin haddii aad xabadaadii intaad hubkii ka dhigatay, hubkii ka dhigtay oo si kasta aad ku samaysay aad ku dishid, taana iyadu laftirkeeda wax adiga saameyn yacni adduun ma jirto. Midda kale waxaan ku darsanayaa huna waxaa jirto ilaa maxaabiis badan oo lasoo xirxiriyay maalmahan, waana dadkan qubi degan. Taana bilaa shuruud la-aan in lasoo daayo ayaanu ka codsanaynaa ninkan nafla caariga ah. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Soo dhawow Abu Muscab, soo dhawow. Waan dhawahaynada qaalisee tahay marka hore. Fiican, waan fiicanahay alxamdulilah. Sidee life kinaad bilaadasa ahayda, laakiin hal meel oo dool iyo dooyan bad oga hadashayna. Yaa walaal. Life kama taqaanaa inaad dadka oo dhan bumiyaa mise waa dooh kaliya? Walaale maya, maxaabiista dhammaan si guud baan uga wada hadalay markaanu anagu afkaarteena dhiibanaynay. Laakiin hadda waa dhalinyaro group ah oo maartay hal meel kasoo jeeda ayaa rabtay inay codsi dirto. Marka raal loo wada dadu kuwa ka mid ahayn walaal anaga kuwa ka mid mali. Soo dhawow Shucayb, soo dhawow. Hunumaca waan dhowahay Faadime, waana ku salaamayaa. Marka horeba caafimaadkaaga ji weyn noloshadiga oran. Fiican fiican, una waan ladanaa alxamdulilah. Marka labaad, in badan baan ku sugayey bal inaad dee noo qayliso walaashinadii aan muddo badan isma naqaano, laakiin dee hadda gubashadoon baa isku keenkeentay iyo doh iyo doollo iyo dhalinyaro ahaan annaga waxna gubayey iyo de qof noo hadlo oon u baahnayn bagaad meesha u timid barnaamijkada aan ku socda abaan meeshan ka bilaabo aan ka qaydiyo maxaa tira caawa. Wallaahi waxaan u malaynayaa adigu gruubka kuma jirtid miya? Hoos noogu dhigee, waa iskaga jiraa gruubka, laakiin gruubta jirtaqoorta gruub way leedahay waxaynu ka gabanayna ma jirta ilaa waxaynu inagu ku wada hadlayna cidna loo sheegi mahaye. Laakiin waxa weeyaan
qolaan group horta lahayn sanadkan walaal lama jirto wax la qarqaranayna ma jirto waxaan qarsanaynaa ma jirto waxaan way cadiin waa banaanka waa inaynu ama muhaafid noqono ama mucaarad aynu noqono oo mid isku raacno oo meel isku raacno hadda waxaynu wadanaa caabashadii iyo muhaafidnimadii baynu wadanaa iyo sidii dadka maartay loogu maartay amal lahaa dhibtooda loo sheegi lahaa qof walbana afkaartiisa oo nadiif oo wanaagsan aan xumaan ku jirin wax turxaana aysa ku jirno turxaantii laga soo bixiyey aan ka hadallo that's why aan ku leeyahay qolka kuma jirin miya because baryahan waxaanu abaabulaynay in laga hadlo baaq loo diro dowladda baaqaas oo ku saabsan in dadka maxaabiista la sii daayo maxaa la dhahay dadkaasna xaqoodii iyo xuquuqdoodii la siiyo oo haddaynu nahay magac dadka waad aragtaan magac magac baa laysu abaabulay qolqola laysu abaabulay gurub gurub baa la samaystay innagu intaaba waynu ka xishoonaynay welina waanu ka xishoonaynaa annagoo marka intaa ka xishoonayna welina ka xishoona kana horey nooga xishoonayna haddana ka xishoonayna dad la-aanina maanta aysan nahaynin xabad hadday noqoto iyo buuq iyo qaylo iyo rabsho iyo mixnadna cidna aysan naga badinin baan haddana waxaan diyaar u nahay isku duubnaanta dowlad degaanka shacabka iyo inaynu garab istaagno dowladda sida wanaagsan xaqeenina aanu helno marka baaqii la dirayay ee dadka maxaabiista ahayd xirnaa maxaad ka leedahay maxaabiistii laga reebay maxaabiistii maxaabiista laga reebay maxaabiistii reerkeenna kasoo jeeday ee maqaabulka ahayd makaahiil keliya ma ahan reer sacad ku jiro makaahiil ku jiro habar sabatalis ku jirto cid walbaa ku jirto maxaad ka leedahay arrintaa maxaad baaqoo dowladda u diraysaa horta ta koowaad intaana dowladda u gudmin waxaan aaminayaa dadka damanka ah ee damiir ahaan sii jeedinaan innaga nahay dad waxaanan hore isu codla qayliyaya hadlaya dadkeenan aamusanay afka oon jurunta haysta sida arigii anigu ma fahmayo ta koowaad ta labaad sababta nin kastoo haliyayo inay inaga mida xabsiga oon loogu reebo kuwii banaanka joogan hadda loogu gurayo taana ma fahmayo ta saddexaad maalinkan dhashay ilaa haddeer shilaaba degma ma dhaafto miya tuuladii waxaraha ku raaci jiray degmay noqota deerba gobol isocotay ismaamule ta afaraad maxaa annaga maxaa gooni lagu soocayaa ma de garan maayo wax naloo garbinayo oon jirta naloo siinayo oon anu sababta fahmi maayo maxaad adigu isleedahay sabab bay u tahay markii soomaalidii kalena kuu aragtay inaad ogaadeen tahay ogaadeenkiina kuu arkay inaad makaahil tahay maanta waxba laysu qarin mahay ama maqaabul aa tahayba maxaad kalifayaad isleedahay markaad kala qaaqaadid maxaa kalifayaad isleedahay marka in maxaa la dhahay dhibaatada intaa leeg innaga aynugu dhacday innagiina aynu xishoonayno aynu aamusan nahay afka biyo noogu jiraan maxaad isleedihiin way kalifi karaan anigu waxaan leeyahay faadumoy shucayb maxaa kugu dhacay hallo kaamiradu shucayb bay ku maqan tahay shucayb shucayb I don't know networkaa kaa xun networkaa kaa xun shucayb waan ka tegay waxaan leeyahay saleebaan bedel okay maxamed qadar saleebaan bedel sorry waxa weeyaan networkaagu wuu yaro xumaaday wuu yaro xumaaday ma garan karo
qoliyinaan waxaa idinka xun kaamiradu qof bay ku maqan tahay qof bay ku maqan tahay okay qofkaasna ma soo qabsoomin shucayb shucayb mar kale aan kugu soo celiyay shucayb weeday shucayb wuu kaa go'ay halka baasaad u joogtay istaagtay haye wada waan garta waa la isoo wacay fudo iska badan marka isfahmi karta masantiga mid hadda sheegayna laakiin waxun ma sheegayno waxun ma sheegayna inagu waxaynu ka hadalaynaa wixii jira unbaynu ka hadalaynaa marka ku soco hadda hoos waxaan ku arkay intii aan meesha ka maqnaa yar jigjiga jooga oo walaalaa nahay soo qaya maxaabiistii waa la sii daayay taasoo hadday run tahay alxamdulilahi rabbil caalamiin ayadana fikrad waa un tilaabo hore oo dee qanacu qofka harma lama wada qancin karo ta labaad walaalay anigu ma garanayo sababta naloo garbinayo islaamku ogaadeen bay noo arkaan dee ogaadeenkiina waad arkaysa makahilba hadda naloo arkaa kama xumin oo dadooda dhasho hilbooda waxaan nahay dee kala dad kala go-aya ma nihin oo dee hal nin oo xilka haya ogaadeen annaga nagama goynayo kamana go-ayo waa nahay waxaan waxaan annaga shaksiyadanada nahay laakiin annagu haddaan nahay dadka kasoo jeeda doh iyo doollo dohdanada laba gobol baan u rabnaa doollo shan gobol baan u rabnaa hadday noqoto abarta matalisaa ka reebin waynu nahay nin walba ninkiisa weeyaan marka dadkaasaynu u hadlayna codkoodaynu ku hadalayna dee habar sabatalis sooto marsi nalaga xoogayba maxaa noo dhiman hadda wareer unyisa noogu imaan waxba ma ahan oo hadda reerkaa martin dega iyo inagu horta anigu big difference omaba arkaba dad wada dhashay baynu nahay waxaynu raadinayna waa midnimo innaga dhexdeenna ah iyo midnimo soomaali ah waxaa la yidhi oduhu siday ukala siday isu xigaan bay isu xoqaan baa la yidhi macnaheedu waxa weye nin walba ninka uu kaa xigo ayuu kaaga sokeeyaa weeyaan macnuhu reer marsin innagaa isla dhalanay deris baanu nahay hadday marsin qaataanna waxba ma ahan xanuu ma aragno mana sheeganaynaba hadda dadka ma aragtaaye dad badan oo kale inala dega iyagu waxaa la dhahay ee ii sheegay waaba dad ilana dhashay oo dadkaasoo dhan inaga sakeeya laakiin waxaan rabaa inaan yacni aynu ka hadallo sidii annagu waxaan doonaynaa midnimo waxaanu doonaynaa horey in loo socdo waxaanu doonaynaa inay dadku midoobaan la walaaloobo qof bini aadan aan dhibaato loo geysanin wixii hore dhacay way dhaceen wiilasheenni horey u dhaqaadeen in ma aragtaaye uusan wiil dambe inaga dhiman taa weeyaan innaga ujeedadeenu waa midda marka haddii maxaabiistii laday alxamdulilahi rabbilcaalamiin dowladda waan u mahad celinaynaa macnaheedu maaha inaan nahay mucaarad laakiin xaqeenna inaan ka hadalno wixii cabashaa inaan ka hadalno xaq baanu u leenahay annagoon caytamin annagoon qori qaadanin annagoon ma aragtaaye cidna dhibaataynin annagoon gruub samaysan marka arrintaasi hadday jirto waan xaqiiqsanaynaa sideedanaba waxa weeyaan de hal mar lama wada dhamayn karo laakiin barasasku wuu socdaa sidii isoo gaadhay aniga ma aragtaaye waxay ahayd isbuucan hadda dhashay ee maanta arbacada ah laba beri ka dhiman tahay in dadka lasii wada daayo marka haddii dadkii la sii daayo alxamdulillah aad baanu ugu mahad celinaynaa anigu faadume waxaan rabaa inaan wax yar dhaho oo ku saabsan dowladda uu doono soomaaliha ka ahaade hal mar aan wax dowladda ku saabsan dhaho annaga haddaan ka mid nahay dowladdaas oo dad ay dowlad noo tahay hana qanciso oo xuquuqda shacabka ee nahay hana siiso haddii kale dowlad nooma ahan walaale waa diyaar horta waxa weeyaan intaynan hadalkaa dhihin waa inaynu codsiyadeenna iyo go-aamadeenna innagu aynu soo gudbisano wixii innagu aynu tabanayno waa inaynu ka hadallo markaynu ka hadallo kabacdi codsigeenna gudbino haddii wax laga qaban waayo markaa aragti kaley leedahay aragti kale marka horeba way lahayd maya faadume marka hore aragti kale ninka shilaaba isagoo arkaya magaalooyin aan ogahay gobol ka dhigay indhaha mala ah taa waa loogya laakiin weli fartaas way noo taagan tahay fartaas weli way noo taagan tahay shilaabo waa in gobol wey horta fiiri shilaabo inaad gobol inaad ka beridid maba ahanba horta cidna ka beri mayso shilaabo waa gobol waana la ogyahay ciddii ma aragtaaye degmada ka dhigtaye waxayse gobol weeyaan wayna tahay waxaanu u baahannahay inaynu dhisanno waxaan loo baahan yahay aragtideenna iyo xooggeenna inaynu ma aragtaaye tusno dadka quwaddeenna inaynu ma aragtaaye aynu dhulkeenna dhisanno inay gobol tahay su-aali kama taagna abi inaanu ka hadallo ma ahan hadda shilaabo
يعني محا قبل لوغا ديوان شلابة وا قبل سؤال واحد اللي يرسدر بقضاء سؤال وما باهنا شلابة وا قبل واحد او باهنا هينا كهذا اللو ونو جهيس نو إنو اسكميد عنا إنا نكالقا بني واحد ويان سيدال كميشي كوتشير إنا نقول لنا هاي محال دار رزل وزارة إتو بي ويري ما عرفتا إيشي غي أدو إلا يكورون هاي ويري بقول كيبا شام بيسو معلدو كل هذا هاي بل إيق waxan inagu aynu ka hadlayno waa wax soo ka weeyaan wax ka shisheeya jira shidaalkaagi magaaladaadi ku yaalay gobolkaagi ku yaalay baa wuxuu rabaa inuu nin kale oo adigu shalay aad saaxibka u tuntay oo dadkii wax ka soo saaray aad ahayd oo u codeeyay oo durbaag u tumahay inuu wax ku qabto aad ka sugeysay iska dhaaf inuu wax ku qabto eh yaani layimid inuu ku dhaho shidaalkii Soomaaliyo dhan waxay ka leedahay shilaabo kaliya ma shilaabo oo gobolkiya kama hadlayna waxaanu ka hadlaynaa Soomaali oo dhan dowlad deegaanka oo dhan 5% bay ku leedahay boqolkiiba 5 bay ku leedahay 95% kale ayaa qaatay taa weeye waxaan oran ma qaadatay oo hadan ilaa wareer dulanka meesha oramiya ma ahan oramo dhul bay leedahay xad bay leedahay xuduud bay leedahay mid ka weyn baa inoo taala marka dawladdu waa inay meelo badan ayada laftirkeedu fiirfiiriso meelo badan wax ka fiiriso dadkana waxaan u baahanahay inaan walaal la mideyno xaqeen iyo xuquudeena waan helaynaa hadaan u hadal si wanaagsan oo hufan aragtideenana la arko inaysan wax dhiba aysan ku jirin waxaan nahay in dad kale jira laakiin ilaa iyo hadda inta badan in reerka kaliye ee ma aragtay aan magac gooni aan samaysanin ma aragta in inkastoo dad kale badan ay jireen hadana dhalinyartoodi aysan kicin odayaashooda aysan kicin gabdhahoodi aysan kicin baanu nahay marka haddii tahay dawladda cusubna inkastoo in dad kalaba ay jireen oo hadda in maxaa la dhahay ii sheegay qoliyaha halka ma garanahay gobolka ay degi jireen in ayaga laftirkoodu ay jiraan qolo kale oo aan wali samaysanay sideenoo kale oo iska aamus wallahi billahi qaadanay waxaas ma jira waxaan dadka ugu daman ugu duleysan ugu mis aan dadkii waxaan garan mar maalin loo tooyay yiri warde waxa ay dadkii iyo soo noolaadeen wardad meesha kaaga mar way dhidhintan damiirka laga dilay dadkan anaga dawlad walaal ma lihin wallahi walaal cid damiirka inaga dil kartaa shucayba uma jirto waxa aysan u jirin baa rabaa inaan kuu sheego digi nugu jiray marka dad hormuud oo kulul oo dhaqaaqan lahayn damiirka inaga ma dili karto waxaysan nooga dili karin waxaanu ognahay wixii wardheer ka dhacay baa la ogaa ka gudaheeda ka dhacay ayaa la ogaa cid ku dhiiratay waxaanu ku dhiirannay ma jirto laakiin dee waxa weeyaan diyaar uma nihin in maaragtay hadda aan cidna dhibaateyno annagana na dhibaateeyo waxa weeyaan waxaan diyaar u nahay dad nabadeed baan nahay daris wanaagaan naqaanaa dowladnimadaan naqaanaa ehelnimadaan naqaanaa intaasba waan xeerinaynaa wixii inaga dhimana insha allah waan heli doonaa marka aad baan kuu salaamhayaa arintaa kalena waxa weeyaan waan iskaga soo noqonaynaa insha allah baaqayga un waa in doh iyo doolo iyo waxaan shacab ku ahay inaan xuquuqdeeda hadaan helay in la isii daayo hadaan doon naajeeriya ku darsanaya maya naajeeriya ku darsan mayne maya khaliijko kalaanu noqonayna maxaa naajeeriya ugu darsan mayna sidaal baynu haysanaa aad baa la baxayaa aan aad ma la baxayaa wax ku kala garan waayay khaliijko kale inuu noqonaynaa sidaalkeenay noqonaynaa waanu sidaalaysanaynaa ma garatay aan garatay aad baa ku salaamayaa shucayba aad baa ku salaamayaa insha Allah walaal qaan insha Allah garba soo xirir doona hay ay salaani asaabti sorry waan ka tuuray khadar god bay ku soo maqan tahay khadar god Soomaalidan u haysta inaan cilmi taageerahay anigu iska hadlaysa rabaa inaan haysto dhalinyaro waxaan ku iri aanu midnahay oo walaalahay oo hoono isku meel ka soo wada jeedno yaa isku fikirna aanahay waxa xogaba aan ku kala duwanaanay dadba waxay u haystaan inaan kaliya cilmi meel taagana Allah yaa u sheega Allah yaa u geysiya ismooge qadarow waa ku salaamay qadarow aad baan ku salaamay walaal barnaamijka taala samxuu ku saabsan yihiin
dhalinyartii horta ma dhalinta walaal wuxuu ku saabsan yahay dhalinta MK ma taqaana ya walaal MK ma taqaana MK in MT MK MK ma taqaana ya ama maqlaysa waan ku maqlayaa MK ma taqaana waan ku jiraa MK haye hayle oo waxaan ku yidhi bliis haddaadan garanaynin haddaadan garanaynin micnaha micnaha haddaadan garanaynin gacantaag ma rabno cabdisalaam group gooniya loogu talagalay lifekan halo asalaamu calaykum ya fadmo calaykum salaam calaam walaasha seeta caafimaadkaa ka waran fiican walaalo alxamdulilah alxamdulilah walaal macan barnaamij fiican oo wanaagsan baad wadaa oon aada ugu bogay waan garta walaal anigu waxaan rabaa arrin yar baan rabaa inaan ka hadlo anoo hadalka soo koobaya ma garata garta aabad ka hadashida ma xuma ee haye mkdana waana mkda waan gartay waan gartay waan gartay ka soco niyohow horta ma fiicna ma xuma in la isdhaliilo oo ma garanaysaay dee dowladda loo sheego ma garanaysaay waxa nagaga maqan ma garata gartay horta haddaan nahay dooh iyo doolo ma garanaysaa horta iyo qubidde mkda inaadar ma makaahil keliyaad moodaysaa maqaabulkii oo dhan weeyaane ilaa muqaabul de ilaa qubi oon u hadlayaa maxaa dhacaysee dohya doolo keliyaa tiriya qubina ku daro waxaad ku dartaa qolyeeni kaleoo halkan ahayo maxaa la dhahay ii sheega habarsamo talistiyo dadkaa kala tegi mkda adugu mk un iskan mk maqaabul bay u tahay habarsamo talis waa niman makaahila unahe niman kale maahe ayo ka soco haye waa niman baa shariife nimanka waan aqaanaaye nimankaa fugeyn adugee haye maya ma fugeynine yacni waan kuu sheegaya ku dar baan ku leeyahay maya waan ku daray marka niyow anigu horta ma garanaysaa wax yar baan ka hadlayaa anigoo soo koobaya dad badan oo meeshu sugayaan marka niyohow anigu horta dhibaatooyin badan baan tirsanaynaa horta ogaadeenna waa nahay magacaan horta waan ku dulmanay asaga ma garata waan garta dee markii dhibka jira ma garanaysaay halgan iyo wax laga sheekeynayo horta makaahilo baa la dhahaa markii ay nacfi iyo noqoto si kale noqotana micnihii waa lagu kala yaaca meesha ma garata waan garta horta anigu waxaan leeyahay dowladda horta mucaarad kuma nihin oo maanta dad dowladda mucaarad ku nima nihin laakiin inaan xaquuqdanada u hadalno waa muhiim ma garata garta annagoo dee si nabadgelya ah waxaynu ku doonanaynaa in aan ma garanaysaay dowladdeena aanu ma garanaysaay si nabadgelya uga doonno ogeysiinana waa loo baahan yahay ma garata annagoona mucaarad iyo ma garanaysaay dee si ma garanaysaay qaab daran aana u dhaqmin ma garata waagan marka niyonu waxaan leeyahay meesha xaquuq badan baa naga maqan meesha waxaa naga maqan gobola naga maqan degmooyin baa naga maqan hadda si nimankan habarsamatalisa kalo la dhaho nimanka hadda ilaa hadda nimankaas xaquuqoodii lama hayo ma garata garte nimankaa in loo hadlo waa muhiim sababtoo ah nimankaas ilaa hadda waxay hayaan makaylka kale ayaga firirfirir baa soo gaaro degmoon degmooyin iyo waxbaba ayagu hayaan nimankaas ilaa hadda waxay hayaan ma jirto ma garata garte waa nimanka ashraafta la dhehe dhahaa anagu cirkaan leenahay dhulka waxba ku minin ma garata marka nimanka yaa war cirka ilaahay waa iskalahay iyo dhulkaba deha nimanka ashraafa waxaa lii idinku xageed wax ku leedihiin ba laysi dhulka waxba kuma leedinaysa dhe annagu cerkeena lagu qabsan ma garata haye marka wallahi nimanku halkaasi horta iyagu ku celin yihin nimanka ilaa hadda ayaga horta wax ay hayaan ma jirto ma garata garta dee dhulkuna waa ballaaran yahay ilaa doh iyo doolo ma garanaysaa do gobolka keliya oo doolo naguma filna haddaanay makaahil anagu runban ka hadlaynaa ma garata garta
nagu gobolka dowlad kaliya nagu ma filna duh hadii maxaan jalaan lahaa de sida u dhaqsiyaha badan kolley hadda way qoyan tahay inta saqalnay in duh hadda lagu dhawaaqo ma garanaysaa gobol magacaada in lagu dhawaaqo gobolnimadeeda ma garata garta laakiin anigu waxaan aaminsanahay badoo inay gobol tahay ma garata xataa haddiina loo ka dhigi waayo waana codsanay laakiin codsigaasi hadduu xataa shaqayn waayo xagga dowladda uu ka shaqayn waayo hadda oo lagu soo darin inay doo sidaa gobol ku tahay ma garata maya xaggina haa hortooba inaynu dhisanaa waa inaynu soo dhisanaa ma garata inaynu dhisanna weeye magaalayna weeyaan maya waa saas wey waa saas wey waa horta xaggiina gobol bay ka tahay ma garanaysaa laakiin xagga kale ogaadin kara ina gobolka noqota la rabo ma garata adigu ma ogaadeen baa dhulka kulale adaa iskale walaala sidaad ka dhigtid weeyaan gurigaaga adaa iskale sidaad ka dhigtid weeyaan waaruntmalahan waxa weyaan ninkii doonahaya annaga dee xumaanteena rabana uuna soo wajihi kii kalena waxa weeyaan xaqiiqada hadduu uu og yahay inuu kama leexanayo ma garat laakiin qofka adiga waxa uun xumaan kula soo wajihi kara ama waxaaga kuu diidi kara gurigaaga ku dhigi kara adigu malihid waa qof adiga xumaantaada raba kaasna waa uun la iska ceyi ma garanaysa xabadu nina caanmaxumaantu nina wanaag uma keento ma garat waan gartay marka dee waxa weeyaan doo sidaasay ku tahay gobol anaa ka dhigay anaan ku dhawaaqay maanta cabdi maxamed cumar hadduu ka dhigi waay sidaa u qaata kole anaga waan ku taageersanaya adigu horta aqoonyaanka inagaa tahay micnihii qof aan wadanaa tahay qof ma garanaysaa dee maanta makahaylka u dhaqdhaqaaqa iyo muqaabalka baa tahay qof wanaagsan baa tahay ilaa xad ma garanaysaa xuquuqda ilaa hadda dadkan ma garanaya anuu muqaabalkan meeshay ka densan yihiin waad aqoonyiinin baa ka buuxda dad waxbarta baa ka buuxda wax kastay leeyihiin haddana meelin bay ka densan yihiin meelay ka bahdelayihin ilaa hadda ma garanayo ma garata gobolka dooh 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 annagu soomaali kalena raaci mayno waxa weeyaan cid kalena durbaan u tubi mayno dadaan magaceenna uu iskugu mid yahay annagu durbaan u tubi mayna laakiin danaheennaynu ka tashanaynaa annagoon cidna ku duulaynin saacaddaa laga bilaabo iyo mar hore iyo mar dambaba wixii dan inoo ah haddii aan cidna waxba inoo ogolayn waa inaynu innagu ka tashanaa danteenna waa inaynu raacanaa cidna dhulkeennu uma daba taagnin runta muhiimadda horta waa isku daba tashi macnihii waa in la isku tashadan weeyoon cid cid daba taagan iyo cid cid ma garanaysaa baryaysa ma jirto dadku waa shaqeynaa macnihii hadda kabacdina markaad wax soo qoraysaan waa inaad tiraahdaan adoh wax ka qoraysaan gobolka dooheed ismaamul magaalkiisa consolkiisa shilaabo waa inaad tiraahdaan degmo dambe oo shilaabo loogu yeedhayaa ma jirto gobolka dooheed magaalo madaxda caasimada innagu haddaan rabno jasiirad yar baanu iska noqonaynaa walaale waan gartay maya jasiirad noqon mayno horta koley waxa weyn bay wax ku yihiin waxaa ma garanaysaa lawdaleeyahan ba wax ku noqonayaan laakiin waxaa fiican ma garanaysaa sida annaga waxa inaga maqan inaan si xaq u raadsino oon ma garanaysaa annagoonan dee ama jasiirad noqon ama annagoona dee mucaarad iyo waxbaan goosanayna iyo sheekuyi keen in si xaq oo ma garanaysaa dee kala baxnaa in lagu kala baxaan jeclay ma garata waxaaga haddii lagu ogolaan waayo soo inaad xoog ku qaadatid maa miyaad barbaraysaa saa ka dhici weye aniga aabiy awow midna naga weyneyn baan daba soconaynaa maalin iyo habeen baan daba yuusaynaa oo kuu jeeda inaad cabanaysid waxbana kuu qabanayni maya hadda ma hadda xilligii dee xoog iyo wax lagu kala qaadan jiray iyo dagaaladii hadda waa laga soo baxay hadda qalin iyo afunba wax lagu kala qaadanaya inaadeer dagaal ma ahan dagaal ma ahane dhulkeenna annagaa iska lahe haddaanu tagno ka waran degmooyinka magaal gobolladeenni iyo degmooyinkeenni oo aanu difaacano ka waran oon dhahano qofkii noogu yimaado martile marti edab la noqo aya meeshan annagaa ka taline may taasi way wanaagsan tahay way wanaagsan tahay laakiin anagu mar walba si nabadgelyo oo tolnimo laakiin xumaane hadday timaado dambe waa loo kala goyi soomaa waa runta horta dambe waa loo kala goyi horta qof khasbaya ma jirto dadku waa lasku wada danaysanaya nin walba dhul buu leeyahay yaan ku filan nin walba waa leeyahay iyo dad ku filan ba meesha waa isku danaysiyo niyo xageen waxda dhiganaa iyo xageen waxda gaadhsanaa weeye qof khasbaya ma jirto ma garata hay qof khasbaya ma jirto qof ka awood badanna ma jirto laakiin waa isku tashi iyo sidaan wax u wada qabsanaa iyo sidee horumar u wada gaadhnaa iyo sideen adeer wax isugu darsanaa weeye ma garata aya qurba joogteeni hadda soo diyaar manihin inteeni bixi lahayd ila safar baynu ahayn oo waddankii inaynu tagnay ahayd
والله كل ديار بلي يبا كل أنا ما قرنا يوقف هذا دوهان أو ما قرنا يساي كد دنسن ما بقرنا يروح للدنسن يا وقف وحلا يا هذا الدنسن إيه تشيفا ورني وتوس وحي هروا ويسوق وجوده عادي سكني ما لا يوقف كتشيفا هذا ما قرت آه واد ما غليسان عادي سكني كا عادي سكني كا يا إن ما هذا لا إيش يا حقي من حقوق دين الرئاسة ابنها كو قدروننا كانوا غينا وأجو يا بل أنت أسر ما أنا ني ان ها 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 انا ارسي حقا وانا قليا مركان ميلها قيل قيلنا هاي انا كلقا يا هاي موقت ماي كلقا متي ساد كلقا اوتهاي واحاك قرب تاغن انتاس ويلو مقابليو وحان كل ادون كورنبا واساكو قرب تاغني وقورا كليا نوكو جتا واتهاي بي ها ماي داد بارو دالله هاي كان وينو اوغو ويلا شاسان هاي ستاي هلا صعبا تايدك كلا تهذا كلام نقول سنة بتقليه أو خلاقنا حكورة سنة هذا خلاق إنه بتقليه ده حكوي ده ده والله قناة سنة حكورة سنة ترنيه هراء ما كل ما نقولنا ما يحبط ريدي ما إنا بس إلا وسوي لنا قد ما نه ما تاريخ ما نقول سرنا ما تاريخ ده نقول قري لكن دي ما نصلنا لين إنه دم ملاه إن شاء الله ها وكا إيه يا مركا marka insha Allah si nabad gali oo wanaagsan magaranaysay wax walba ku dhamaadaan anaguna de makaayl maanta waa mesh waa ninka koobaad ee magaranaysay mucaarad yelnin magarad maqabul ka saadka isbuur hore iyo lumeero waa maqabul ka saa maqabul weeyaan ayaga no hoggaaminaya ayaga nawade may nimankaas weyn hoggaaminayaan magaranaysay laakiin een kulli hadda anagu مقابل هرت كل هذا ما هنين هرت معارضة ما أنت أنو لبح منه هبل يوحى أيو ساسا دوننا أيو وحاسة أن هذه مين لكن سنة بتقولي عن كل هذه سنينا مرك إن شاء الله ده أنو ده وقاعدين كاس كل قرن مينه حقوق وين بنجم غني حق محل سوير كل بني هذا إحنا جسوا كربح ما قرت باش على السيك لقابو بس كل من مايو باش كده سيد هذين واحد راضي ما يلا ما يلا بنجم غني محمد سوير اسمه استفيري هذا الدولد هاي فيري دقيسو ما لقى أنت أشتري موكت ما هذا الكهالك هاي نجا جيني واحد سامي ساعة ما يمج ما يمجيني ما جيني لقى مكان فيري واحد رضاع ما ماتوا قاعدين واسكو ميتوا ماتوا قاعدين مخلق قاضي وما قرت أنا درام كوتوسي واحد رضاع لكن حق وين بنجا مكان الدولد حق بنجا مكان وين نجا مكان بنو باهنا وانا صوص عنا أنا أقول أحد دلنتي مقابل بس. دلال وحي وقاعدني ما ندغدي وارنت هسح وقاعدني ما ندغ أنا وقاعدني ما ذي كمان نتكلم شنو؟ آه. أنا كنا صوبري. قاعدني ما ندغ لما كل لقتها كنا سومالني ما ندغ سوما. ما أنا كسومالني ما ندغ ذا وقاعدني ما ندغ ذا وحلب أنا ندغ ما قرط. وح آه. وح أنا ندغ مجتبى. آه. أنا وهم ولي باش ما نبي لنا. إيه وحلب ما حد راس وقاعدني ما ندغ ذا سومالني ما ندغ ذا هل كهود دافي. ما بدافين بقى. وحول بانا دقوا لانو وانو سير رعيب حتى لا تكلا نو سير رعيب مقرد اي ما يدى سومالي ايو قادين وحول دحيب ما بتشرام ما عروما لا عروما ميانا انا حدا ما لقلص الله فيما بتشتين ما وحول دحيب ما بتشرام بانكو رده او قادين نيما يو سومالي ما وحول ما دحيب مرقا لو دا سانا او قادين كانو حالنا او قادين نيما ندقوا ننكي دي او قادين نيما در روا كي سومالي سومالي دن نبا در روا سومالي ما ندقوا اذا ريالو حقني حقوق دي نيما ربنا نو sheekadii oo gaaban halka inta anagu xaqnaga xuquuqna rabnaa wax kala marno wax kala ma doonayno dib iyo wax kala marno anagu xaqnaga ma qanbis marno xaqaas uma hadiin la siiyo wax naga ma qan ma jiraa anaga ma garad ha mucaarad nimanino muhaadara muhaafid baanayde habad ma siidana af waxba ka mar dhaha baashas waan soo socona anagu dhaantayna dhaantooyinkeen macal la xamisti iyo muusigi adduunki waan la socda samaade ما أنا معرض لماذا أكح شنا وشيك وشيك وأكح شنا باش أنا حاجة إنه مو بدل نبى ها وشيك ما حافظ بنا أنا ودولا ده أنت غير سنا يا ها ها إلا هذا MC من قرب تاجنا ما قرت MC من قرب تاجنا وكا MC وكو كوان كو سلام سلام يا يا وكس تاجنا هي نادر أت بنكو سلام هي أي نادر قال أت بنكو سلام يا هالجماعة وين أنت وتاعي هي مثل مثل هاي أي لا وريان سو قبت اذن ابو محمد اذن وهد اما هذا ايه او دت كان او سلام بدل ابو فريان اذن ابو محمد وعليكم السلام
فكان قاعد ولا شيء عاوا لقيك شو ذنتها عاوا حكى شو ذنتها إم كي وحكى شو ذنتها يا إم كي وحكى شو ذنتها برو كي إم كي إذا كوب ماركين إم كي واتعبو واقرتي حاجات شوكتها هرت حاجات شوكتها وعن شو السعودية ها ام كي وكشد انت يا ولال ام كي ام كي ما تقانا معايا كشناس معايا كشناس اللي نجي وابصي وحبط فيه مغايا عصبة والله سي بحضين به او ام كي اذا مغا عصب معانا وامد ولي جيبو تشري تشري اي ولي جيها تشري ابيان ديغان كسو تشري دمار هي تلك ديغان كسو تشري دان لحظة يارو adiyan imkeenna ayaa di toban magac loo kala baxayba maya ina darde fiir horta deegaanka ayada laga soo jeeda xafad xafad la yahay moogta arwa waxa ka xumaay walaashabaadumay aad badu ma santahay xafad xafad la kala qaad qaadaya ee maanta waxa weeye arumada af Soomaaliga ta fiir fiir aan ku sharxo horta xumaan anagu uma kala qaad qaadayna ma garatay ee waxaanahay dad isu tagay oo xafad oo codsi raba inay dirsadaan ma garatay wax kale ma jira حافظ هذا واحد تبارة إذا سو م عطس ما درسن كرتوا تبشر إذا كم هذا كرتوا ما يسأ تأخر بقوي ها تا أنت أمي يا واحد كلو كلا قال قاد كلام مشي ولا لو أنا إسكت كفت ما ينحوجا إيري كفت أنا والله ما هي بالك إن عزبي بس لو أوكي ويا ولا لا ده حافظ تشن سعيد هاي عطس اللي بنا تيار waxaan anigu inigu biiray inigula tabarnaya Soomaalida kilalka digta ama wax way deegaanka digta ay waa mid meel kasta ay joogan maanta waa arkaysan wacdiga soo yahay Ethiopia ku socoto boqol meerood inay u kala baxday waa arkaysan marka Soomaalnimo waxaan ahayno in deeqda ma jirtay waxaad ku dadaashaan hadii aad wax way cabasho tabanaysan ama wax way codsi gudbinaysan dadaashaan dadka isku soo jeedinayd wax la yaaba urukiin ku qabo wax way midnimadeena ay xaqaysanayaan marka barna adama polis xafadad ay oo codsi bisa wala la cod ka wala la midnimada codka wala la wiiga gogo aya زكي جنتال ما هاكو هدا عيدي هندي ما هادا عيدي هذا البا يلو السلام عليكم. عليك السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله ما شاء الله هذا كوم فرسنا ما أنت كقاب قاتلنا مش كذا. قرتي وين قرتي؟ إيه محايقوري محايقوري. فحكاوري جروب بنا هين ما جروب كي أتكون جرت عليهم. ما شاء الله. يا. وصال انت بانو ملاينا هي ايج ايه ورا سومالي محمد ايواد السلام هيا وعويان هدف كيان وحويان مدنمو دولدنا وحان لينا هاي بيسان لوف وانا ما هسنتين محابيس دا سود ديسان دا اللي سود دينينا وحان عصانا ينا ان اللي سود دايو ان معارض منين محافظ بانا هاي وري مقعلمانا بحين wari guru maana noqonin gooni ah oo calan gooni ah wata ki maartay DDSI baan ku sorry ki DDS baan ku dhaganahay ee dawladda deegaanka Soomaalida baan ku dhaganahay taageerada dawladda u nahay
shacab baan nahay, cabashaan wadanaa, wax kaloo intaa dheer ma jiraan. Huu, cidii wax kala raadinaysa. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.